بسم الله الرحمن الرحيم. waa idin mahadnaqayaa dhammaantiin madar iyo TV-ga qaranka iyo dhammaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta TV-gaba waraysigan ay soo bandhigteen. Guud ahaan dastuurka jamhuuriyadda Somaliland baa qeexaya shaqooyinka ay kala leeyihiin waaxaha qaranku waa 3 waaxood. mid waa xeer dejin oo ah baarlamaanka ama golaha wakiilada iyo golaha guurtida. midna waa fulin ama xukuumadii oo madax ka yahay madaxweynuhu. midna waa garsoorka. markaan soo noqdo waaxahaas waxaan anagu ka mid nahay waaxda xeer dejinta, labada aqal ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida. guud ahaan golaha wakiiladu waxa weeye golaha xeer dejinta koowaad ee qaranka. waajibaadkiisuna waxa weeye in uu xeerar baahiyaha waddanka iyada ku salaysan tahay uu sameeyo. waajibaadkiisa labaad waxaa ka mid ah inuu talada qaranka iyo hogaaminta talo ka bixiyo una yeesho. waajibaadka saddexaad ee ugu muhiimsan waxa weeye dabagalka xukuumadda oo xukuumadda lagu dabagalo waajibaadkii la siiyey. ta ugu muhiimsan waxa weeye xeer dejinta. xeerarka inta badan waxaa keena baahi, hadday tahay cashuur, hadday tahay waddo, hadday tahay ganacsi, hadday tahay deegaan ama environment, hadday tahay shaqo, marka hadday tahay warshado. baahidaa jirta ee qaranku u baahan yahay ayaa keenaysa in xeer loo baahdo. marka xeerarka sida caalamka intiisa badan iyo Somalilandba waxaa soo curiya xukuumadda. waxaa kasoo dhashaa baahidii wakaalad ama wasaarad ama baahi kale ama doorasho ha noqoto, guddi doorasho. baahidii jirtay waa laga curiyaa, dabeedna xeer baa la sameeyaa. xeerka waxaa loo gudbiyaa xukuumadda oo golaha wasiirada iyo madaxweynaha ayaa marka hore ansixiya. dabeedna bill baa lagu yidhahdaa af ingiriisiga ama qabyo qoraal. qabyo qoraalka waxaa loo soo gudbiyaa golaha wakiilada. golaha wakiiladu markay soo gaadho arrintaasi wuxuu u gudbiyaa guddi hoosaadyadiisa mid ka mid ah si dadka shacbiga looga talageliyo iyo aqoon-yahanka. iyo waxaa la sameeyaa markaa in la qabto, guddidu ay qabato workshop ama seminar ay u qabato ama dhowr seminaarba xeerkaas si talada shacbiga iyo aqoon-yahanka iyo intellectualka loo helo. kadib xeerkii dawladdu ka yimi iyo wixii kasoo baxay talooyin seminaarada dadka la weydiiyey talooyinka waxay guddigu usoo gudbiyaan goloweynaha. waxay guddigu bixiyaan warbixin. warbixinta markay akriyaan kadib waxaa loo qaybiyaa golaha. dabeedna waxaa la siiyaa waqti ay kusoo akriyaan. dabeedna waxaa bilaabata dood. dooda waxaa la yidhi akhriska koowaad. haddii loo baahdo akhris labaad oo ay soo jeediyaan golahu waa laga sameeyaa. haddii kale marka doodu dhammaato waa loo codeeyaa wixii isbedel ku yimi, wixii laga bedelay, wixii lagu soo kordhiyey. dabeedna waxaa loo gudbiyaa golaha guurtida haddaanu xeerkaasi ahayn mid maaliyadeed khuseeya maaliyadda. wixii maaliyadda ku saabsan golaha wakiilada ayaa xilkaas gaar dastuurka u siiyey. golaha wakiilada ayuu gaar u siiyey wixii maaliyadda ku saabsan. wixii kale aan maaliyadda ahayn waxaa loo gudbiyaa golaha guurtida. golaha guurtida waa golo la siman golaha, waa golo xeer dejineed. xeerarku waxay dhamaystir noqonayaan marka golaha guurtiduna kasoo doodo. waxna wuu kasoo bedeli karaa, waxna wuu kordhin karaa. golaha lagu soo celiyaa, golahu dub uga codeeyaa inay ku raacaan isbedelkii ay soo sameeyeen golaha guurtidu ama aanay ku raacin. wixii markaa codeyntu noqoto haddii lagu raacay iyo haddii aan lagu raacinba dub baa looga codeeyaa. dabeedna waxaa loo gudbiyaa madaxweynaha si dastuurka qorayo xeerkaas. marka waa xeer
وانا وصينا يمدو قصص حمد الوينو وكوبي لواتن معلومات كوبي لواتن كان معلومات جهوده وين مدحوين سيد الدستور كتلمامي أما كسور عليه أما كسور صحيح هذه مدحوين كسور صحيح وكوبي لواتن كان معلومات ساسونا عن قلب كنا وانا يحيى ونسوء عنوان ونسوء عنوان ساسونا عن قلب وكنا وانا ساكور وقتان با أفر برلمان أي سنة لا صورتي برلمان كله ريوحها مركي إنه كوني ماذا لصورنا ونكون سجال مغرقوري سجاشن كي مدح بناني ده أو مدير الحسن يو ضد ديجانا ده كذا كسعود لو صوت رأي ونقضي برلمان كي كوال اللهم حريستيلي ولا وكم مدح إبراهيم نيجا سمطر برلمان كي لبعضنا وكنا والله كي لو ضغط الشركة بوري بالمسوس هو سلكت كريه كان حصل مري حابسة وكلاسه ودن بي غيري اللهم حريستو برلمان كي مركا وحب بلاوي مركا هو الحلو شيء طبعا ده كنا والله دورشة دي قبضتين لبكم يشنتي وحاول ضغطي مركب وريسي قلق ضغط صوتات مركب فرطان بالله مصامر السماريلا دستور كنا واحد سنيسا كوقفتها ولا سحي لبكم يكوني انتي كوريسي وعن كل رقميني شارتر كيلو سمي بورمي هذه قرامات كيلو سمي بورمي مركب وحي حيرك كوري برلمان هذا سمعيه وحلا وافجنايا دستورك جمهورية سوماليلاند waxaa kaloo dastuurka inoo fasaxay inaynu ku dhaqmi karno xeerarkii aynu dhaxalnay markaynu isku jirnay Soomaaliya aan ka hor imanaynin dastuurka inta xeer aynu leenahay inagu arrinta uu khuseeyo laga samaynayo dastuurka waxa ugu muhiimsan xeerarka aynu samaynayna inaanay ka hor imanin shareecada islaamka iyo dhaqanka Somaliland iyo suuban golayaashaasi afartaahi mid waliba wuxuu sameeyey xeerar waxaa laga yaabaa tirakoobka saxa ah waynu helaynaa arkiifka helaynaa laakiin waxaan is leeyahay ilaa 100 xeer oo kala duwan ama 60 xeer way sameeyeen golayaashii naga horreeyey oo midba ku saabsanaa golaha cusub intuu yimina ilaa 40 xeer oo dhaqangala waa sameeyey waxaana dhammaantood ka heli karaysaa website-ka golaha wakiilada jamhuuriyadda Somaliland waa filayo dhammaantood hadda la geliyey duruufo badan uu dee baarlamaanku uu ku shaqeeyey muddadaas waxaan is leeyahay lama dhamaystirin runtii baahidii ama xeerar waddanku u baahnaa qabiil qoraal badan baa ku jira laftigiisa dastuurka oo markaa aan is leeyahay dadkii sameeyey ama mudanayaashii sameeyey dastuurka waqti badanna way geliyeen si wanaagsanna way u sameeyeen laakiin dastuur kastoo dunida ah baahiyaha waddanka iyadoo lagu samaynayo waxbaa laga bedelaa ama amendments baa la sameeyaa kii maraykankii la sameeyey 400 sano ka hor haddii baahi timaado waxbaa laga bedelaa maanta marka dastuurkeena walaadkii wax ka bedelkiisa marka wuxuu u baahan tahay talo ka weyn baarlamaanka haddii wax laga bedelayo oo ah xukuumaddii iyo garsoorkii iyo si guud in laysula wada ogolaado wax ka bedelka kasta ka guddoomiye miyaan xeer baa qeexaya dastuurka ku yaaleen xeerarka hawl idinka idintaana inaad dhamaystirtaan oo xeerka aad noqotaan miyaan xeerarka waa qeexaa مثلا waxaan ku afartan xeer dhaqangal la sameeyay marka waxaan ka joogaabnay afartan meelood ku qoray waxba qeexi doona inta idin harsan isla dastuurka maxaad filaysaa inay waxaan leeyahay baahiyo cusub baa mar walba soo bixi kara oo xitaa dastuurka aanu ka hadal environment baa dunida hadda laga hadlayaa climate change baa laga hadlayaa waxyaabo kale laga hadlayaa nuclear ka meelaha lagu aasaa laga hadlayaa baahidu xeerarku way badnaanaysaa sports baa soo gelaya
barnaamijyo kala soo gelaya shidaal oo markii hore loogu jirin baa soo gelaya marka baahiyaha ka badnaanaysa laakiin waxaan leeyahay waa dadaalay golahu meelo badan waa ku qoray maanta xeer baa qeexi doonana xeerka qeexaya waa la sameeyey dayntii kalena waa dadaalayna inta waqtiga nooga harsan waxaan leeyahay baahihii lama wada daboolin laakiin halka xeer laftigiisu ma hawl yaro oo muddo badan buu qaataa marka waxaan leeyahay sababtoo ah sidaa kuu sheegay xukuumaddu marka hore markay keento guddi baan u gudbinaynaa guddigu mudday haysanaysaa dadkii baa lagala tashanayaa baarlamaankii baa ka doodaya golihii kale loo gudbinayaa golihii kale kusoo noqonaysaa madaxweynaha loo gudbinayaa intaas intay qaadan karto waad garanaysaa mararba iyo dee kusoo beegmaysaa golahoo fasaxda ku jira markaa laga yaabaa haddii afrika soo qaado bil 2 bilood 3 bilood marka golahan wakiilada ee dimuqraadiga ay dadweynuhu codkooda ku doorteen adiguna aad ka tahay hogaamiyaha marka la barbar dhigo golayaashii ka horreeyay xeerarka ay sameeyeen walow ay golayaasha gebi ahaan duruufo kala duwan ay ku kala xeernaayeen ma waxaad filaysaa nambar ahaan inaad ka fara badantihiin waxaan leeyahay marka loo eego dee iyagu 3 baarlamaan baa naga horreeyay marka waxaan leeyahay baarlamaan marka loo eego waxaa laga yaabaa inay ka bataan waayo xeerarka la fahanteeda aad ku tilmaantay inay ilaa 40 xeer yihiin golaha wakiilada ay haatan u sameeyay dadka qaarkood waxay ku tilmaantay